waa qaybti saddexaad qisad la magac baxday caashiqii hooyan waayey hormuud baa u soo dhacay ilaa nin dan leh ma daalee axmed markuu arkay liibaan oo iridda ka soo gelaya ayuu sidii qof xaafadda sannado badan ka maqnaa u soo dhoweeyey welibana hab ayuu siiyey hooyo nadiifo way la yaabtay dhaqankaas cusub oo uu axmed la yimid ileen ma oga in adeeg culus loogu maqnaa oo gabar la bari rabo waxay tiri iyadoo dhoola caddaynaysa jacaylkan saa'idka idinkuma ogeyne ma naadigiinii ayaa koob qaaday iyadoo u haysata in AC Milan oo ay wada taageeraan labada wiil ay hanatay horyaalka Talyaaniga maya hooyo AC Milan saddex dhibcood baa uga dhiman inay koobka qaado ayuu ku jawaabay liibaan oo qosol dartii ciridka caddaynaya axmed wuxuu u fahmay in dhibcaha la sheegay ay yihiin arrinkii gabadhii loo doonay oo soo dhowaaday asna inta qosol jabsaday ayuu yidhi allaylehe waa saas sannadkan magaalka waan ka dhaqmaynaa hooyo nadiifo sidii caadada u ahayd xilli hore ayay iska seexatay waxaana qolka isugu soo haray dhallinyaradii salmaan oo ah liibaan wiilka ka yar axmedna saaxiib dhowla ah ayaa yidhi liibaan oo bal nooga waran gabadhaad axmed u doontay ma soo aragtay sidee bay u eg tahay ma nuuraysaa liibaan oo raba inaan la fahmin halka uu ku maqnaa ayaa yidhi war nima yahow ninkan axmed wax ka nasiib badan ma lahan gabadha meeshii aan ku ballamiyey ayayba 15 daqiiqo ka hor soo istaagtay anigaaba ku sigtay inaan la hadlo oo istusiyo axmed oo sheekada u dhegtaagaya ayay ka soo fakatay haye kadib ii wad sheekada liibaan oo hadalka sii wada wuxuu ku dhahay waxay ahayd gabar aan indhaha loo dhammaystiri karin miyirkaa kaa tegaya hadday dhankaaga soo eegto markuu intaas marsiinayo ayuu dareemay liibaan in dhallinyarada dhan iskaabolinimo darteed ay cajaladiisa qaateen wuxuuna xoogaa kale ugu miceeyey sheekada akhyaaree qoftaas aniga markaan qiyaasay galabta sida ay u labisneed qarash badanaa ku soo baxay say u dhalaalaysa leh dhuunta ku qalalaysa ee axmed qoftaas kama bixi karee maa naga dhaaftaan salmaan ayaa si kalsooni ku jirta u dhahay saaxiibkay axmed asagaba cayaar ma galo ee qofta waa inaad bartaa cabaar markii la isku tuurtuura hadalka ayaa lagu heshiiyey inuu liibaan gabadha ciwaankeeda ama taleefan nambarkeeda uu axmed ku wareejiyo axmed habeenkaas guriga habaryartii ayuu seexanayay wuxuu liibaan ka qaatay taleefankiisa si uu qad uga isticmaalo liibaanna qubays ayuu galay si uu jiif isugu diyaariyo xoogaa yar markuu axmed taleefan ka haystay ayaa waxaa soo dhacay fariin qoraaleed axmed farta ayaa uga dhacday wuxuuna mooday in isaga loo soo diray fariintan oo ahayd mid ubaxyo lagu soo xardhay waxay u qorneyd sida tan abowa gacaliya liibaan sidee tahay runtii ilaa galabta ilaa hadda waxaan ka fikirayay wixii aad ii samaysay ma qiyaasi karo dareenkeyga bal suugaantan ayaan ku cabbiray jawaabna waan kaa sugayaa waxa cashar lagu dhigo dharaaraha adduunyada waxay dhagar falayso ruuxii dhug lahaa garan iska dheel maahan iska dhoofna maahan dheefta buuxsa maahan waa dhisoo daryeelo waa dheesha caashaqa ruux dhabtiisa kugu sida adna dhaawaca u diid dheemanow abboowe dharaartan ku bartuu anigoo ka dhoohan dareen igu dhex beermee hadmaad dhaaya ii noqon ila dhay jacaylka axmed markuu intaa akhriyey wadnaha ayaa garaacmay dhugdhug dhugdhug wuxuu garwaaqsaday inuusan liibaan wax u soo wadin laakiin wuxuu u fahmay in liibaan uu isaga gabadhii ku wareegay kadib muxuu sameeyey qaybaha kale kala soco bejkan qaybtaanse maxaa kaaga baxay hadduu jiro qof asxaabtaada ka mida oo aad jeceshahay inuu la socdo qisadan meenshan dheh oo halkan uga wac siina shergareeya.